kulanti wacan oo wanaagsan ciid mubaarak daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah iyadoo qayb ka munaasabadda ciidda ciid al adxa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhambaalka helay madaxda dhawaalka islaamka waxa isaguna uu diray dhambaallo hambalya oo ciidda ciid al adxa ka mid ah xujayda islaamka ayaa maanta istaagay buurta carafo oo ka mid ah rugniga ugu muhiimsan ee gudashada xajka qodobada iyo qodobo kale oo inta ugu badan warkiisa aynu warka kaga hadli doono ciidda ciid al adxa ayaad ku daawanaysaan warka بسم الله الرحمن الرحيم مناسبة عيد عيد الأضحى أوجد مدحوينها جمهورية مدن إسماعيل عمر جيلا يا كهلي مدحدة ودمدة إسلام كا دمبال حنبليا أو مدحوينها جمهورية يوم مدرر جبوتي جور رجينا يا مدحدة سي عيد ونعكسن يا إن بعيد عيد براري برواقو نجو غارسيو دمبال كم مدحدة ودمدة إسلام كا وحمد حوينها جمهورية جور رجين جول عف ما تقب يا برواقو يا إن مدرر جبوتي كوار تهر مر يا براري سيدا كلام مدحوينها جمهورية يا دمبال كا عيد ودر مدحدة wadamada walaalaha inuu nahay islaamka waxaan ugu rajeeyay in ciid wanaagsan eebaha awood leh ummada islaamka uu sii xoojiyo wada jirka wax wada qabsiga iyo walaaltinimada ka dhaxaysa waxaan ugu rajeeyay dhambaalka dhammaan muslimiinta dunida inay ku waaraan nabad iyo barwaaq halka kuwa dhiban in eebo ka dulqaado dhibaatada haysa in ka badan 2 milyan oo xujayda sanadkan ay ka mid yihiin 400 xujayda reer jabuuti ayaa maanta istaagay buurta iyo banka carafa ee magaalada barakeysan ee maka boqortooyada sacuudi carabiya wuquufka ama istaaga carafa ayaa ka mid ah arkaanta xajka kuwa ugu muhiimsan waxaana nabiga calayhi salaam laga soo wariyey xajku waa carafa xujayda ayaa habeenkii xalay ku sugnaa mina istaaga carafa kadib markii ay qoraxdu ay galabta ay dhacday waxa ay xujaydu ay u dhaqaaqeen halkaas iyo waxa halkaasi ay sii marayaan mina oo ay u dhaqaaqeen iyaga oo turanaya jamaraad kadibna waxoogaa waxa ay ku nagaanayaan caawa musdalifa iyagoo maalinta beri a gowracaya odxiyadooda halka muslimiinta kale ee caalamku ay tukanayaan salaada ciidda ciid al adxa ilaa iyo hadda gudashada waajibaadka xajka oo bilowday maalinta sabtidii wax dhib ah lagama soo sheegin amniga xujayda ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo oo maalmaha ugu dhibka badan ay tahay gudashada jamaaraadka oo ah maalmaha ka dambeeya ciid al adxiyada xajka ayaa ah tiirka shanaad ee diinta islaamka ay ku taagan tahay waxaana qof waliba oo muslima oo awooda laga doonayaa inuu guto hal mar cimrigiisa xujayda reer jabuuti ayaa ilaa iyo iminka si habsami leh u gudanay waajibaadkaasi xajka wax dhib ah lagama soo sheegin sida muslimiinta kale ee adduunka ee sanadkan xajinaya ayay maanta joogeen buurta iyo bannaanka caraf oo ah rugniga ugu muhiimsan gudashada xajka guddiga arrimaha xajka sanadkan wasaaradda arrimaha islaamka ay u xil saartay ayaa si habsami leh ugu jira ka jawaabidda baahiyaha mar walba baahiyaha xujayda reer jabuuti in sida ugu haboon iyaga oo niyadsam ay u gutaan waajibaadka xajka xujayda ayaa soo dhaweeyey shaqada hufan ee guddiga waxayna ku warameen farxadooda ku aadan in si nabad qab ah oo wanaagsan u gudanayaan waajibaadka xajka sanadkan لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. waxay ahaayeen xujeeda sanadkan oo tira ahaan lagu qiyaasay in ka badan 2 milyoon warbixin ku saabsan ciidda iyo suuqa iyo kala iibsiga xoolaha oo dhaxda ayaa noo soo socda balse u diyaar garow ballaaran ayaa ka socda sidoo kale magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa oo loogu talagalay ciidda ciidda adxaha salaadeed wasaaradda arrimaha islaamka ee dhaqanka ayaa ku guda jirta diyaarinta goobaha loogu talagalay in lagu oogo salaada ciidda oo maalinta berri ah bayaan uu soo saaray golaha sare ee islaamka ee jamhuuriyadda jabuuti ayaa lagu xaqiijiyey in maalinta berri tahay maalinta koowaad ee ciidal adxa waxaana golahu rajaynayaa dhammaan muslimiinta gaar ahaan reer jabuuti in ay ku ciidaan barwaaqo iyo baraare waa kan sheekh cabdiraxmaan shamsuddiin oo ka waramaya amurtaasi ciid wanaagsan insha allahu tacaala waxaan isku diyaarinaynaa ciiddii ciidal adxaha ee ummadda muslimiinta aada ugu qaaliga ahayd sanadkan aan ku jirno 1439 ay tahay taariikhda hijriga 2018 ay tahay taariikhda miilaadiga maalinta ciidda iyo 1420 ku jirnaba waa maalmo barakeysan weey marka horeysa waxaan tahniyad aada u qaaliya iyo qiimo badan ba u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle iyo qoyskiisa xaaskiisa intaba salaan qaali aanu diraynaa ilaahay subxaanahu watacaala aanan ugu ducaynayno cimrigiisa iyo caafimaadkiisa inuu u ziyaadiyo ummadda reer jabuutina dhammaan waxaan u diraynaa tahniyad qaaliya iyadna sidaan wada ogsoonnahay ciiddu biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa maalinta salaasada bisha kale ay tahay bisha 8aadna 12 ay tahay ayay ciiddii noqon doontaa waxaa ka horeysa yowmu carafa oo maalinta isniinta ah ee bishuna 20 ay tahay ayaa yowmu carafa weeye waa maalin aada u weyn oo ilaahay subxaanahu watacaala weyneeyey weeye yowm alxaj alakbar weeye yowmu naxri weeye ciida liadxihii weeye oo insha allahu tacaala aan dee salaada ciidda tukan doono oo fadli badan leh salaada ciiddana waqtiga loo soo baxay wuxuu noqon doonaa haduu ilaah yidhaahdo salaada waxaa la geli doonaa 6:30 waxaan ummadda iyo shacabweynaha aan ugu baaqaynaa inay salaada hore u yimaadiin waayo shaqa ka dambaysa oo neefkii baa la gowracayaa ilaahay subxaanahu watacaala fasalli lirabbika wanxar uu yidhi lan yanaal allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwaa minkum uu ilaahay subxaanahu watacaala yidhi ayaa la gowracayaa suuqyada magaalada madaxdana u diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa kaas oo ku aadan ciidda ciidal adxa oo maalinta berri ah ku beegan ganacsi baaxad leh oo mashquul badan ayaa ka jira suuqa weyn ee balaas maxamuud xarbi ee magaalada waxaana mar aynu booqanay galabta aynu ku aragnay isbeddel ganacsi oo aada u ballaaran dadweyne fara badan oo suuq u yimid iibsiga waxyaabaha lagu ciido ee u badan dharka iyo kabaha waddo kasta oo aad marto waxaa kaaga horimanay caruur yaryar iyo waalidadood iyo suuqa oo aada u mashquul badan oo waxyaabaha kala duwan ee ciidda dadku ay u soo doonteen in ay ku ciidaan iyaga iyo caruurtooda intaba siilada weyn ee magaalada madaxda dalka ayaa saxmad aada u ballaaran laga dareemaya sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga ciidda ciidal adxa gaar ahaan maanta oo ahayd maalintii u dambeysay ee u diyaargarowga ciidda carafo dadweyne aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulay siilada si ay u iibsadaan xoolaha odxiyada loo qolo maalinta ciidda carafo oo berri ku beegan mar aynu maanta booqasho gaaban ku gaadhnay siiladaasi waxaynu kula kulannay dadweyne iskugu jira rag iyo haween iyaga oo xoolaha halkaasi ka iibsanaya qaar kamida ganacsatada xoolaha nool iyo dadka ka iibsanaya xoolaha ayaynu halkaasi ku wareysanay. Oh,
الدكتور بجيبته اوه وحده الكشف بين الخول حسام ضخ هو دخلت حضرتك والله في هذا يركع كذا وقت لما يرو مره هذا كذا والله ما هو شغف الكائن اللي جاي في عقله يمكن جل وحلا مش بتطلع تحت وكل حرمة والله هم بقى شغف يعني حولي ده هاي وحكى كان يجودي ومار ما يشغف هاي هاي لو تني خس حركة محمد صوت هاي حوله عيد الحلا الحمد لله شو الله شو كل وقت قلنا في موضوع نبغى نقول هذا كله يا لا فإلا وحول حيا الله يا طبعا كل يا طبعا إلا تقول يا طبعا أنت أوضح حسابه ولي وأنا سبع عنا ونورا أنا كأنا كأسي وحال يجي الله يا طبعا سلام ورحمة عيد دون يدو قيب كا سودوين تعيد عيد الأضحى ومالين تبريا كوباغن ودوين كواوين عاصمة دا جبوتي يزغوس يدا وحا انتو بكا مقدا نال القرحون أو بالأحسن وقيب كا مناسبة دا عيد العرفة كوح كاترسان ارتدي اياب وقتي قار كميدا ودوين كواوين يزغوس يدا عاصمة دا وسوين لوغر ركباي نال المدابيا كالدوان لا وسو جيدان ايا اندها قولها حافظها عنجيلا يحاج جديد عاصمات دايا سيود جيرو قلن قابية مناسبات دارك عيد اللوغو قيبي عرور تاكسو جيدا قويساسك هينتو دو خوصيصو حافظها سي مناسبات دا سوحا كاقب قاتي والدادا عرور تحلوانا دا قولها ديگان إيو اوديها حافظ دا سي مسوليين تسو قلن قابسي مناسبات دار قيبين تا وحاي تلمامين اهمية دا يو جيدا دا واح إن عرور تا عبامها يكو سوالك لغا فرحيو مالمها عيدة والددا ايا جيستو دسودو ويتلابادني وحان ايشيغين لو بحان يهي إن لحوجيو حرم تا هرم ربوشو حافظ دا استاد او كلاكاشتي وزارة دا عرمها اسلام كيو او قاف تا ايا قامن قابسي كلان ديرد دا لغو ساري عرمها حاجك اي فايدو ينكا كجرا طبان كمالمود اي بشا دي الحج شكري عبدالله اي داقا علي او قابن قابياش اها ايا كهد لي مناسبة دا عشرة ذي الحجة فلقة إلا هذا هاي وفلق قال يا رسول كينا عليه الصلاة والسلام وحيري نيكا جهاد بحا وحا كخير بدا نيكا عماشا فل ذي الحجة سمايا عمل صالح لي مادة صلاة بضية استغفار بضية إلا هيدا مدافع ويدي صدقة الله بحا نافق قال أيا كخير بدا جهادك نيكا كجرة نوافش السنان كبضية دو حادة كذا أيا كخير بدا بور رسولك عليه الصلاة والسلام waxa ka sii khayr badan ninka kale ee naftiisa iyo maalkiisiba u hore waxba ka iman ninka naftiisa ilaahay si waxba ka maqan waa maya marka kaasba ka khayr badan baa walaalayaal ogaada falliga ilaahay 10 dhulxija inay tahay maalmo qaaliya oo arshigu furay samada furanta wax kasoo ku ducaysatiin la aqbalayo in aad ubadkiina u ducaysiin ma sheegay hooyada leer baan la hadlay si khaas ah u la hadlaya hablaha leer baan la hadlay walaalaha leer baan la hadlay shababka leer baan la hadlayna siyaasayaasha kale aad bay niga fiican yihiin inagu waxaan rabnaa inaan inta in ka badan soo baxdii ma rabnaa oo diinta la socotiin qoysas badan ayaa jecel inay ku ciidaan gobolada dalka gudihiisa iyaga oo u dhawaanaya qaraabadooda inta kale halka qaar kalena ay ka soo safrayaan si ay ugu dhawaadaan qoysaskooda wadada xidhiidhisa gobolada waqooyi iyo caasimadda ayaa lagu soo warramayaa in laga dareemay safarada noocaas ah ee la xidhiidha ciidda prefega gobolka Tijora ayaa u soo jeedinaya shafeerada baabuurta inay taxadar dheer ya sameeyaan si looga baaqsado shil iyo dhibaato kale ciidamada jandarmariga ayaa iyaguna heegan ugu jira si loo adkeeyo nabadgelyada iyo ammaanka dhanka kale xarun goboleedka gobolkaasi Tijora ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta ciidda ciid al-Adha oo ku beegan maalinta bariya suuqyada waaweyn ee xarun goboleedka ayaa waxaa laga dareemay u diyaar garowga ciidaasi wararka kale ee idin haynaa waxaa kamid ah wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga mudane Yunis Ali Geedi ayaa xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dawladda Kuuriyada Koonfureed u soo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka wada hadleen iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya labada dal gaar ahaan hirgelinta tamarta aan dhamaan ee cusboonaysiisa ee dhulka miiga waxana si gaar ah uga wada hadleen dib u dhaqaajinta mashruuca tamarta qoraxda ee degmada Cadeylo iyo mashaariic kale oo la mid ah
قدوميها دقمدا بلبلة وبري النور أي حفيز كيس كلوكل مي وفتي بلعنان وكس عدا سراكيشا ميلتري كس عدا صندقة ميلتري تليانيق ودلك وكلية فلانقين إيفال انت سيكا بدان وحي استيديو بيقوه ليا مصطفى حسن een marka hore ciid waarig een saaxiib een gudoomiyaha degmada balbala mudanay wabri nuur eelay waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada talyaaniga ee ku sugan dalka iyadoo oo ciidamadaasi uu horkacayay abandulaha ciidamada talyaaniga ee saldhigoogu yahay jamhuuriyadda Djibouti hadaba waxa ay ka wada hadleen masuuliyiinta degmada balbala ugu horeeyo gudoomiyaha degmada balbala wabri nuur eelay iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka degmada balbala oo xildhibaan Salaban Daahir uu ka mid yahay sidii ay xiriir toos ah ay wada yeelan lahaayeen mas'uuliyiinta balbala iyo ciidamada talyaaniga ee saldhigoogu yahay Djibouti qaybna ugu qaadan lahaayeen mashruucyada dhinaca horumarineed ee ka socda degmada balbala oo ah xaafad iyadu si weyn u sii ballaaranaysa waxa sidoo kale ka qayb qaatay gabi ahaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi balbala hadaba waxaan wareysi aan la yeelanay kulkii kulankaasi uu dhamaaday gudoomiyaha degmada balbala mudane waa Bari Nuur Celiye oo nooga warramay kulankaasi uu la qaatay madaxda ciidamada talyaaniga ee saldhigoogu yahay Djibouti waxaan u risaatay tarin in socdaalkan maanta ay nagu soo ziyarteen walaalahayaga talyaaniga oo ka mara kacaysa siyaasadda dhexan ee madaxweynaha dalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela uu jaaxay siyaasadda dibadda oo maartay wala noqoshaha iyo wala dhaqanka maartay different basaska jooga wadanka in maartay la shaqeeyo taasoo madaxweynuhu amar ku bixiyay taasii ka turjumaysa maanta soo dhawaystan iyo maartay isbarashadan maanta aan sameynay maca koroneelka oo nagu mahadnaqayno sida uu maartay noogu yimiday taasoo sheegaysa isdhexgalka walaaltinimo ay ka dhexaysa labada shacab talyaanka iyo maartay Djibouti oonu si fiican loogu soo dhaweynay halkan xaafadda Balbala taasay barashadii xaafadana aan sheeko wax baan aan ka sheekaysanay oo maartay finirkan maartay haday noqoto community-ga haday noqoto taasna waxay ka turjumaysaa siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay u jeexday horumarka dhaqan dhaqaale amba horumarka bulsho ee loogu talagalay in maartay lagu horumariyo amba isbriiga lagu bedelo shacabka maartay dadka bilaadan taasna waxaan leenahay madaxweynaha ayaan leenahay waa maadsan tahay koroneelkana waxaan leenahay oon kuu mahadcelinaa oo remerci oo gracias waagaag Mustafa Xasan aad baad u mahadsan tahay bal intaan u gelin qodobada wararka caalamka waxaan jeclahay inaan qodob aan ku weydiiyo adeylu iyo ciyaarihii ugu dambeeyay ee gobolkaasi baan jeclahay inaad bal inooga waranto khadarow iyada oo waqtiyadii xagaaga aan ku jirno hadaba deegaankaasi adeylu gobolka Tijuura waxaa iyaga laga qaban qaabiyay ciyaaro dhinaca xagaaga oo soo qaban qaabisay ururka EVA aan dowliga ahayn waxaa hadaba loo qaban qaabiyay kooxaha kala duwan ee gobolkaasi Tijuura oo iyagu ahayd ciyaar dhinaca kubadda cagta hadaba ciyaartii gabagabada ee finalka ayaa maalintii Jimcihii waxa ay ka qabsoomtay garoon ku yaala deegaankaasi cadeylu iyada oo ay ururka EVA uu sheegay in waqtiga soo socda uu ku tali jiro sidii uu u qaban qaabin lahaa ciyaaro dhexmara shanta gobol ee dalka ku saabsan dhinaca hagaaga wararka caalamka maanta waxa ugu weyn ee shirkaddii Total ee dalka Faransiiska ayaa idil ahaan sheegtay inay ka baxday Iran maxay sababta tahay sababtaas waxa ay la xiriirtaa khadarow iyada oo ogsoonahay in 2015kii heshiis ay galeen Iran iyo wadamada ugu abuuda badan ee dunida hadaba heshiiskaasi waxa ka baxay dawladda Mareykanka sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump ka bixitaanka Mareykanka ee heshiiskaasi ka qabsomay Vienna caasimadda dalka Autriche waa kale oo raacsanaa in Mareykanku uu sheegay in 180 cisho uu u qabtay shirkadaha iyagu ka soo jeeda wadamada iyagu la galay heshiiska dalka Iran sidii gabi ahaanba ay xiriirka ugu jir lahaayeen hawlaha ay ka wadaan dalkaasi Iran hadaba shirkadda Total ee Faransiiska laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in ay ka baxday heshiiskii ay la gashay dalka Iran ee lagu sameeyay xoojinta dhinaca shidaalka sidaasina waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka dhinaca shidaalka u qaabilsan
تيرسن دلك إيران بنجان نذر وحنا وشجعي إن أي كبعدي إن إيران مانتا إن أي كبعدي شركة داسي توتال هشيسكي ألاقي شيء دلك إن إيران وحصيد أكله إن هشيسكي سي كبعدي شركة لغو مجابو دين مر أو لقلي يهدي دلك سي جرملك أو قابلسن دين ع دسمها een xarumaha waaweyn waxana taasi ay ka dambaysaa kadib markii Mareykanka uu ka baxay een una sheegay shirkadaha waaweyn ee ka hawlgala een Iran ee laga leeyahay wadamada ugu abuurta badan dunida heshiiska la galay dalkaasi Iran in wax walba oo heshiis ay Iran la galeen ay si toos ah uga baxaan wadanka Venezuela waxa lagu soo warramayaa in madaxda wadankaasi ay ku baaqeen lacag cusub oo wadankaasi loo sameeyay een arintaas waxa ay ka dambeysay kadib markii sixirbar dhaqaale uu si weyn u sameeyay dalkaasi Venezuela sixirbarkaasi waxa uu keenay in hoos u dhac ku yimaado dhaqaalaha dalkaasi Venezuela una taabto dad fara badan oo ku dhaqan dalkaasi Venezuela iyadoo aan ogsoonahay in toddobaadadii aan soo dhaafnay barnaamijyada dalkaasi Venezuela ay ka dhigayeen dadka ay ku dhaqan haddaba si arintaasi xal loogu helo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu maanta sheegay in lacag cusub loo sameeyay dalkaasi Venezuela lacagtaasi oo iyadu la filayo in ay wax ka qabato hoos u dhacaasi dhaqaale ee saameynta weyn ku yeeshay dalkaasi Venezuela oo sheegay in ay wax badan ka qaban doonto hoos u dhaca dhaqaale iyo run ahaan hoos u dhacaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadkaasi Venezuela madaxweyne Maduro sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta uu muujiyo xilkasnimo si wax looga qabto hoos u dhaca dhaqaale ee saameynta weyn ku yeeshay dalkaasi Venezuela ugu dambeynna Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi qoysasku kala noolaa ayaa dib isku helay een waa arimaha ugu la yaabka badan ee wararka een caalamka iyada oo nagsuunahay in 1910kii ilaa 1913kii uu dagaal dhaxmaray labada dal ee deriska ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi hadaba dagaalkaasi waxa uu keenay in qoysas iyo ku een kala joogay labadaasi dal ay kala xirmaan waxa xusid mudan in kumanaan qoys oo iyagu in muddo badan ku kala noolaa labadaasi dal ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay dib isku arkaan waxaana kamid ah aabo isagu daadiisa lagu sheegay in 101 sano oo jiro oo uu nasiib u yeelan waayay in uu la kulmo wiilkiisii oo 1910kii wixii ku horeeyay ugu dambeysay balse uu fursad u helay in uu la kulmo wiilka uu u yahay awowga taasina ay noqotay mid ay isku boholiyoobaan qoysaskaasi iyo ku muddada dheer ee kala maqnaa ee ku kala dhaqnaa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi Khadaro aad iyo aad baad u mahadsantahay Mustafa Xasan oo soo jeedinay qaar kamid ah qodobada wararka caalamka warkiina caawa naga inta tan iyo kulankiina dambe hadii Allah wadal oo raali ka noqdo inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa ciid mubaarak